way yahay waa war degdeg ah ee waxa weeye ciidankii gaarka ahaa ee ilaalada ee madaxweyne farmaajo ee soo ilaalinayay mataqaana muddadii 9 bilood ee olaha doorashada uu ku jiray ee madaxtooyada joogay ayaa waxa looga yeeray oo la yiri madaxtooyada ka soo baxa wasaaradda gaashaandhigga imaada kadibna wasaaradda gaashaandhigga markay tageen waxa lagu yiri hubka dhiga diideen difaac ay galeen maanta dhawaa la soo taagnaa hadda ayay ciidankii farmaajo oo 3 abdibile watay oo tiraduna ay dhan tahay 48 askari oo u dhashay beesha Maryaxaan ee 3 intaan ka ahayn 45 ka mid waa beesha Maryaxaan dhasheen madaxweyne ku reer yihiin ayaa waxa ay difaac ka galeen guriga Goobaale ayay galeen oo mataqaana sayid ku yaal agtiisa halkaas ayay joogan mataqaana xisad ayaa ka taagan mataqaana arintaasi waxa weey arin xasaasiya askartaas waxa xusid mudan 9 bilood ee farmaajo ay la shaqeeyeen inkastoo ay ku beel yihiin wax mushaar ma helin sidaas darteed mataqaana hadda waxa la joogaa ee mataqaana xilli mataqaana ay adag tahay noloshoodu qaar ka mid ah dhalinyarada askarta ah oo ila soo hadlay waxay sheegeen in xal oo dhan difaac ay ku jireen maantooda difaac ay ku jireen wax dhaqaale ay haysanin cunto aysan cunin mataqaana arrintu ay ku adag tahay waxay fahmi waayeen sababta la rabay in farmaajo baxay oo dalka maqan hubka laga dhigo arrintaas sababta madaxtooyada looga soo mataqaana looga soo kaxay wax ay ka shakisan yihiin ma fahamteen marka shacabka Muqdisho iyo ganacsatada iyo ragga xildhibaanada waxa raba dhalinyarada Soomaaliyeed ee mataqaana farmaajo ilaaladu ahayd in loo gurmado in loo tago guri Goobaale joogaan inaan dagaal dhicin oo mataqaana loo geeyo cunto iyo wixii ay rabaan in loo geeyo taas aanu talaasa la tahay dhinaca kalena waxa weeye dhib weyn wuxuu ka taagan yahay gurigii ku yiilay sayidka ee ay joogeen ama ay deganaayeen raggii musharaxnimada markii xilligu ahaa farmaajo oo leenayay ayaa nin laa cartana oo xildhibaana oo marwada madaxweynaha la qaraaba oo u tagay dhalinyarada wuxuuna ku yiri gurigan waa ka guuraysiin dhalinyarada waxayna anaga Al-Shabaab aan taarkad u nahay raggii ololaha madaxweynaha nahay gurigan nidaam lagu degan yahay kama guurayno asagana wuxuu ku yiri cartan guriga waa ka guurtaan marka waxaa muuqato in xiisadda waaweyn ee isdaba jooga ay jiraan ama oga sababta ciidankii farmaajo ilaaladu ah 9 bilood qaday ee gurigii mataqaanaa Jeelani Iker ee uu farmaajo deganaa difaaca uga jiray ee ammaankiisa sugayay ee aan wax mushaar la siin loogu abaalgudayo inuu kala dhigo ma farmaajo wax ka og mise farmaajo lagu xumeynaya labadaas arrimoodba ma ogi dhinaca kalena dhalinyaradii uu oolaynaysay ee cadawga badan u samaysatay in mataqaanaa liyaa guriga aad deganeedeen ee jasiiro ku yiilay iyo kii sayidka ka guura oo booqof kasta